shirkadda taya dhowrka dowlad goboleedka Jubaland ayaa tababar ku saabsan hubinta daawooyinka iyo cunnada u soo gabagabeysay 30 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaal magaalada Kismaayo. Tababarkan oo socday muddo 9 maalin ah ayaa waxa loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha Kismaayo. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxa ka soo qayb galay Wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Bishaar Aadan Geedi, Wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Jubaland Muqtar Kaamil, iyo Wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Axmed Maxamed Axmed, iyo qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta jaamacadaha ku yaal magaalada Kismaayo. Muniira Muqtar Ibrahim oo ku hadlaysay afka ardayda ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay ka faa'iideen aqoon kororsigan. Training muddo kooban socday oo wax badan ay ka faa'iideen kuna saabsan taya dhowrka iyo sida laga hortegi lahaa waxyaabaha khaldan oo isugu jiraan cunooyinka iyo daawooyinka ay isticmaalaan shacabka reer Jubaland. Run ahaantii wuxuu ahaa waqti aad u kooban, waxaana ka faa'iidnay khibrad aad u fara badan. Waxa ugu weynaa qaadana waxay ahaayeen fikir ama concept guud oo ku saabsan quality control, sidoo kale qaybihiisa kala duwan, qaybta labka practical oo maxallaha chemistry-ga ah, iyo qaybta microbiology-ga oo cuntada ah. Gudoomiyaha shirkadda taya dhowrka Jubaland Cumar Cabdi Ibraahim oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarkan ay u qabteen 30 arday ee ka kala socotay jaamacadaha magaalada Kismaayo. Waxaan rabnaa inaan idiin ballanqaadno inayna noqonaynin insha Allah markii u horreysay jaamacado badan oo ka jira dhulkeenana intii tabartanada ay ka wada faa'iideysan doonaan, iyo jaamacadan hadda yimid barkoodba. Midda labaad oo shaqaalaysiinta ardayda annaga u baahan, ninkii levelka aan rabno soo gaadho waan ku qasbanahay inaan qaadanno. Haddii aanu u aragno in uu shaqadan hayno uu soo gaadhay levelkeeda, waana dhiirigelinaynaa. Mudnaan gooni aana waa siin doonaa ardayda, khaasatan annagana soo mara. Wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubaland oo ka hadlay madasha ayaa ku amaanay shirkadda taya dhowrka Jubaland tababarkii ay u fidisay 30 arday oo loo diyaarinayay ku shaqaynta qalabka shaybaarka lagu hubiyo tayada badeecadaha soo gala deegaanada Jubaland. Waxaan ku faraxsanahay in kambani ganacsata a leeyihiin hantidooda geliyey. Anigu waan ogahay iyaguna halkan bay ka sheegteen aysan dowlad caawin. Hay-adaha maanta Soomaalida waan caawinaa yiraahdo, ama international organization-ka ama local organization-ka ah, minda aysan waxba ku sheegan inay maanta u deeqaan arday Soomaaliyeed, ugu deeqaan training inay wax ku bartaan hantidooda gaarka ahayd. Horta taa wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxayna noo muujinaysaa inaan qaadannay kambani u qalma shaqada uu hayo, sababtoo dadka inta badan waxay fiirsadaan ama ganacsatada waxay fiirsadaan meesha iyagoo faa'iidada jeebka u galayso kaliya ka soo gasho. Laakiin haddii ay maxaan ku idhaahday garteen iyadoo cidno aysan dowlad bareeshar saarin, khaasatan wasaaraddii wada shaqaynta lahaayeen aysan culays ku saarin, ay garteen inay iyagu caawiyaan ardayda jaamacadaha, waxaan leeyahay Rabbi ha idinka jaasisiiyo, waana idinkaga mahad celinaynaa. Codsiyaan wataa marka, yaani isla shirkadda aan ka codsanaya ardayda in shaqo la siiyo. Qofkii u qalma ee tababarka ka faa'iideystay ee aad u garataan inuu shaqada qaban karo, waxaan codsanaynaa inaad shaqaalaysiisaan. Wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Jubaland Axmed Maxamed Axmed ayaa dhalinyarada Jubaland ugu baaqay in ay mar walba ku dadaalaan waxbarashada si loo helo barbaar aqoon leh. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, adigu waxa ugu fiican oo la helo waa aqoonta. Waxaan xusuustaa nin asxaabigiinu habaan u malaynaya oo yiri, man callamani xarfan sirta loo cabdan, waxa weeye ninkii hal xaraf ibra ee ibra waxa u noqdaa addoon. Addoon maaha, yani waa ixtiraam ayaa weeye. Marka alxamdulilah, ixtiraam bay leeyihiin kombaduhu, ha loogu mahadceliyo. Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Jubaland ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim weyn u leeyahay ardayda loo qabtay.
waxaan rajaynayaa shirkadda quality control-ka inay ayagana sida ay iskugu howlaan oo juhd u geliyaan alaabaha soo galaayo inay waqti geliyaan. Waqtigaas micnaha ganacsatada waxay jecel yihiin in wax dadajiyo, wax loo boobsiiyo, loo fududeeyo, laakiin idinka mas-uuliyad baa idin saaran, dowladdaana ii wakiilatay. Mas-uuliyaddaas waxaa la rabaa inaad gudataan oo weliba si Ilaahay ku ogyahay aada u gudataan. Ganacsiga ninka wata isaga alaabta uu keenaayo hadduu u ogyahay nidaamka meesha ka jira, hadduu lagsiya mid laciif oo jilacsan uu yahay, wuxuu doonuu keenayaa. Laakiin hadduu ogyahay hawsha meesha ka jirta inay bir tahay, wuxuu u soo qaadayaa dadka waxay isticmaali karaan, caafimaadkoodana aan waxba u dhimaynin. Marka waan kula dadaarmayaa shaqadiina in insha allah inaad ilaashataan, shirkadana sumcadeeda iyo sharafteeda aad ilaalisaan, iyadana waan kula dadaarmayaa. Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.